Cadaygu waa geed baxa oo loo isticmaalo in lagu nadiifiyo ilkaha. Isticmaalka cadaygu waa ka hortaga xanuunada siiba jirka bini'aadamka, sida xanuunada wadna xanuunka, faaliga iyo macaanka. Isticmaalka cadaygu diinteena Islaamku way dhiirigelisay. Cadaygu xilli kasta waa sunne, waxaana daliil u ah xadiis Caaisha radiyallahu anhu ay ka soo warisay Rasuulkeenni Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cadaygu waa nadiifinta ilkaha iyo raaligelinta Allah. Ilkuhu waa xubnaha ugu adag jirka bini'aadamka, waa inay jiraan sanado badan. Ilkaha qofka qaangaarkay waa 32 ilig, dadka ka hooseeya 13 jirna waa 28 ilig. Ilkuhu waa meelaha ugu xanuunka badan xubnaha bini'aadamka. Haddii uu xanuun ku yimaado, haddaba waxaa jira mararka qaar keeriya ku samaysanta ciridkiiyo ilkaha dhexdooda. Halista caafimaad ee bakteeriyada ku samaysanta ilkaha dhexdoodu saameynteedu kuma koobna oo keliya inay ilkaha waxyeesho, waxay keeni kartaa halista caafimaad oo ka weyn. Jeermiskani wuxuu xiriir la yeeshaa xanuunada kala ah macaanka, wadna xanuunka iyo faaliga. Isticmaalka cadaygu oo si joogto ah loo isticmaalo wuxuu ka hortagayaa cudurrada ku dhaca ilkaha iyo weliba saameynta caafimaad ee ku yeeshaan qofka bini'aadamka. Maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee Rabadaan, ayaa telefishinka caalamiga ee badaas 24 TV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday. Waxaanu kula kulannay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dad iyagoo ka qanacsada cadayga, annagoo wax ka weydiinay halka uu cadaygan uga yimaado, dadka ugu badan ee isticmaala cadayga, iyo weliba qiimaha cadaygu haatan halka uu marayo. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Wuxuu nooga yimaadaa garba dadar aalala qabri bahar buu nooga yimaadaa. Marka ayaa idin keena mid ka toos la yimaada mise wax idin keena? Waa nooyna maa noo jooga. Cadayga ka waran maxayd qiimihiisa mise sinsaxabadi cadayga hadda imise? Qiimihiisu marka hore 1000 buu ahaa, laakiin imika 2000 baan siinaa intay duufaanadu dhaceen. Maxaa sababay marka aynu qiimaha ku fadhino? Waxaa sababay roobkii waa dee sababay, iyo inamadii daadka qaaday gaadhigii qaadka noo soo qaad jiray daadku qaaday wixiiba. Bulshada ugu badan ee imika cadayga iibsata ee isticmaasha ma dadka waaweyn baa mise waa dhalinyaro? Maya dadka baablasha kuu ka sameeya maya. Ugu horeyn magacaaga saxan. Barra waxaad ka qanacsanaysaa cadaygan halkuu kaaga yimaada? Inta badan wuxuu ka yimaada xun buu inuu ka yimaada cadaygu. Ka waran madama bishii barakaysanayd Rabadaan aan ku jirno, maxayd bulshaduna ay aad u isticmaalayaan cadayga diinteen Islaamkuna dhiirigelisay? Ka war wax sixir barra ma idinku yeesho? Haa, sixir barra nagu yeesho. Imika xabada cadayga imisa siin? Saga xabada cadayga waa 2300 oo dhow. Marka hore imisa siin jirtay? Marka hore kushin ma siin jiray. Marka maxaa sababay inuu qiimaha intaa leh 1000 ku kordho? Yaa, bulshada in badan baa kushin laga siinaysaa, laakiin waxa laga siinaya 2000. Aad baan mahadsan. Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay dadkii aan kula kulannay goobahaasi qanacsi ee iyaguna iibsanaya cadayga, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Ayaa waxaan weydiinay faa'iidada ay leedahay isticmaalkan cadaygan iyo weliba sida ay u isticmaalaan, iyo in qiimaha cadayga ee markii hore ugu iibin jiray iyo qiimaha hadda lagu iibiyo wax isbedeli uu ku yimid. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrintaasi. Cabdi baa la yidhaa. Anaba imika waxaad iibsatay cadaygan, imise laga sii xabad cadayga? Cadayga annagu ku shilin baanu siisan jirnay. Imika wuxuu yidhi waa 2000. 2000 ma qabto, cadaygu wuu fiican yahay, laakiin 2000 ma laha cadaygu, waayo dhulkaa laga soo guray ha lagu hawshado. Laakiin waxa weeye dee 2000 waa foqol sharac. Haa, waa qaali, waa nagu qaali. Maadaama bishii barakaysanayd Rabadaan aan ku jirno, dad muslimiin aan nahay, isticmaalka cadayga ka waran? Isticmaalka cadaygu wuu wanaagsan yahay. Adigoo aan cadayan ma weyse qaadan kartay, hase yeeshee cadaygu waa qaali. Waxaanu leenahay bishii barakaysanayd baa lagu jiraa cadayga ku shirin ha laga dhigay, iyo siduu ahaan jiray. Kaysi jaamac diiray. Adaan imika waxaad iibsatay cadayga 3 mid, imise laga siiyay? Waa 1000 shilin. Maasha Allah. Bal ka waran faa'iidada cadaygu leeyahay? Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilkaha waa nadiif, waana sunnihii nebiga weeye. Cadaygu waa aad buu fiican yahay. Bulshada badankeena waxay isticmaalaan maxay hiday cadaygan iyo ka burushka. Adigu adeerkahan keebaad jeceshahay? Waxaan jeclahay kan geedka cadayga laga soo gooyo. Aad badan. Oo imika waxaad iibsatay cadaygan, imise laga siiyay? 2000 shilin baa laga siiyay. Adiga wax saameyn ma kugu leeyahay? Muxuu igu yeelan? Waan arkayaa anigu guri baan ka soo galay hooyaanahay inuu baahay isbacan roosoo foof tagay.
horta sixir bararka wixii ku weyn hal jabiyo iyo dollarka iyo dadka raashinka keena ee ma ka yar cadayga haysta maxan ka eegayaa maadaama bisha barakasnada rabadaan aan ku jirno ee diinta islaamku naadu dhiirigelinaysa isticmaalka cadayga ka waran diinta islaamku cadayga mar walba way dhiirigelinaysa mar walba rasuulkeena yiri run badno rumayna badno calayhi salaatu wasalaam laakiin waxaan kan loo eegin dad wixii ka horay uu siisanaya isba koob bisha 2000 shilin baa laga siinayaa arrina uu soo faftigeed ha la eego waxa ka waawayn dawladda hajabisaan leenaano aad maxamed qowdhan telefishinka caalamiga ee badac 24 tv magaalada hargeysa